wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Laascaanood qasaare ka dhashay dagaalkan xogtii ugu dambeysay dagaalka iyo xaaladda aagga bari ee saaka ayaan kula wadaagi doonaa daawade qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa Ibrahim Jureedkeena daawadayaal intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xogaha xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan wararka ka imaanaya duleedka bari ee magaalada Laascaanood ayaa ku soo waramaya in xalay dagaal koobani uu ka dhacay duleedka aagga bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaalkan culus ayaa u dhaxeeya ciidamada SSC qaatuma iyo kuwa Soomaaliland waxaana dagaalkan lagu soo waramaya in rasaas culus laga maqlay aagga bari saqbarkii habeenkii xala ahaa duleedka magaalada Laascaanood halkaasii oo dagaalkan ka dhacay ayaana ahayd goob fariisin oo ahayd ciidanka Soomaaliland ay duulaan ka soo qaadeen dagaalkii shalay ka dhacay duleedka bari ee magaalada Laascaanood sargaal ka tirsan ciidamada SSC qaatuma ayaa sheegay inay duqeymo iyo dagaal kooban ku qaadeen goob ay difaacyo ka sameysanayeen ciidanka Soomaaliland oo ku taala aagga bari ee duleedka magaalada Laascaanood dagaalkan ayaa socday muddo saacada waxana la maqlay rasaasta xoogan ee ka dhacaysa aagga bari habeenkii xala ahaa wararkii ugu dambeeyay ee saaka ka imaanaya aagaggii lagu dagaalamay ayaa sheegaya in dhaqaaqyo culus ay ka socdaan aagga bari ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyadoo labada dhinacba ay halkaasi gaarsiiyeen ciidamo gurmad aad u fara badan dhaqaaqyadan ayaa imaanaya iyada oo maalinimadii shalay ahayd dagaal aad u culus uu ka dhacay aagga bari ee duleedka magaalada Laascaanood aagaggan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa muddooyinkii u dambeeyay xaaladoodu waxa ahayd mid degan waxaana maalinimadii shalay ahayd uu dib uga qaraxay dagaal saacado badan qaatay oo halkaasi ka dhacay daawadayaal wixii xog ay ku soo kordhaa xaaladda aagaggaasi iyo dagaalada ka dhacaya waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino dagaalkii maanta ka dhacay duleedka Laascaanood waxaa laga bartay cilmi cusub oo toddobadii bilood ee dagaalku soo socday aan laga baranin baa laga bartay dagaalka waxaa rabaa inaan nala wadaago horta qaabkii uu ku bilowday cidda weerarka soo qaaday khasaaraha labada dhinacda soo kala gaadhay goobta hadda lagu kala sugan yahay gacan ku haynta deegaanadii maanta lagu dagaalamay iyo goobihii lagu dagaalamay cidda gacanta ku haysa ciidamada lasoo bandhigay ee dadka deegaanku ay soo bandhigeen ee gacanta ay ku dhigeen iyo waxa ka jira iyo guusha cidda ay raacday baaqa ka soo baxay maamulka Soomaaliland iyo sidoo kaleeto guulaha ay sheegteen waxa ka jira ayaan rabaa inaan si fiican u dul istaagno insha allahu tacaala sorry waada muuqaalka like saara sheergareeya oo fogeeya oo aragtidiina nagu reeba qaybta commentiga like tahay ilmaamina like waa muhiim insha allahu tacaala like waa inoo ballan dhad iyo xabad weeye saaka aroornimadii salaadii subax markii la tukaday kadib bay kooxdii argagaxisada ee SNM ahayd waxay soo qaadeen weerar oo ay ka soo qaadeen dhinaca bari ee magaalada Laascaanood waxaana weerarka ka horreeyay inta weerarka ay soo qaadiyaan ay kala dhaafine ciidamo oromo bay iska sii hormariyeen dhalinyaro oromo oo dharcada bay iska hormariyeen dhalinyaradii dharcadkeed markii hoobariiska la yidhaahdo la qaqabtay oo niman ka feejigan oo dhagarahooda la socda ay qaqabteen bay kadib weerar soo bilaabeen weerarkii rag diyaarsanaaba jilibka u xabaashay hoob bariiska adaa waxa weeye rabbiga rasaaska bariye ku raaxay sareenka kaaraha la yidhi hoob bariiska la yidhi halkaasuu dagaal xoogan ka qarxay iyadoo markii dambena dagaalku uu fiday dhinaca maraagaha iyo buurtii loo yaqaanay anteenada iyo dhulkaasoo dhan dhinaca bari ayaa dagaal baaxad weyn leh oo aad u culus ba maanta halkaasi ka dhacay jabkii ugu weynaa ayaana soo gaaray kooxaha argagixisada ee SNN ayaa la gaarsiiyey sababtoo ah ciidamada deegaanku way diyaarsanaayeen difaac bay ku jireen kuwana weerar bay soo qaadeen mar welibana cidda weerarka soo qaada marka meel ay tahay meel furmeed oo lagu dagaalamay ay tahay ayaa jaba kooxdii weerarka soo qaaday argagixisada baa sidii caadada ahayd baa jilibka loo xabaashay waxaa la eryayay 2 kilomitir baa la eryanayay 2 kilomitir aniga ay dhageysta goobta ay weerarka ka soo qaadeen 2 kilomitir baa la dhaafiyay
waxaa laga gubay 7 gaari oo 4 kamid ka raayal ay yihiin baa laga gubay waxaa laga dilay 15 inta la xaqiijay ee meedadka ay ka carareen dhaawacyaduna ilaa iyo 40 ay kor u dhaafayaan caawa magaalada Burco Hargeysa ee oo deegaanadii la sii marinayay dhaawacyada hoogayay ba ka yeeshay sida muqaalka hor dhaca aad aragtaan waa weenkii hoogayay baayay basayay leway جاب كان مكان مركز سوق عادي جاب الله حسابي كرا أفل وح حسابي كرا معها وجد كأي كلا هايين وير كان أي سوق عادين وحاوها إسكو ضيو أي دور يان كيو جدا بيجي إنه نقضه أو بل أي تجاريان ما دام الله أسبوع أي نستين إن أي تجاريان بل عدودة إذا مرة يجا كسهرة يا مقالة لسعانو دفاعية عدودين وير كان horta qasaaraha inta leeg ba marka maanta soo gaaray oo ay ku jabeen iyadoo hore inaad ogsoonaydeen in asbuuci la soo dhaafay in maleeshiyaad beeladiyo in lagu diyaariyay duuladka ee deegaanka ka tirsan buu hoodle halkaan la dabcay in lagu kala jabiyo oo ciidamada awooda ciidamada SSC la kala leexiyo si markaas ay jaanis ugu helaan in ay la saacanood ay dib u soo galaan oo weerarkaasi ugu guuleystaan laakiin keenay way ku jabeen kana way ku jabeen waa niman Ilaahay guul daradoon iyaga raaciye weeye maadaama aysan xaq ku soo dagaalamayn waxay ku dagaalamayaan dulmi uu yahay horta maanta dagaalkii halkaas ayuu ka dhacay wali waxa la maqlayaa dadka la saxanood laga maqlayaa xabad goosgoosa wax ka soo bixi doona Allaah garanaya laakiin dagaalkii maanta nimankii jabkii ugu xoognaa ayaa la soo gaarsiyay hoogayay iyo baayday mandeel walba maanta taala barudiyada ayaa taala dhimashadii ugu badnayd meedadka ay ka carreen baa hadda laga tashanayaa oo saraakiishii SSC ay ka tashanayaan sidii laga yeeli lahaa maadaama oo dhalinyaro la soo khalday ay yihiin waxa sidoo kale oo aad aragtaan muuqaalkeena aan isii dayo hordhaca aad ku aragtaan dhalinyaro jeebaysan oo la qabtay waa dhalinyaradii maanta lagu qabtay dagaalkii lagaga qabtay weeye SSC ciidamada saraakiishu SSC way diideen inay soo bandhigaan tirada rasmiga ee nimanka maanta laga qabtay laakiin waxa la ii xaqiijeeyay ila ka madax banaan labaduba ay xaqiijeen in lix askari oo ka tirsan ciidamadii SNM dagaalka lagu qabtay oo hadda ciidamada SSC ay gacanta ku hayaan dagaalkii maanta markaa saas uu horta u dhacay magaaladii La Sacaanood ahayd ee ay soo haweysteen ee damaaciga xun waxa way iska dhaadhiciyeen in ay dib u qabsadaan caawa dheesha ku lagu dhaxtubanaya oo dheesha lagu dhaxtubanaya iyagana maanta gablan iyo hoog iyo hoogay iyo baayay baa haweenkoodi maanta u taala marka waxaan leeyahay ee on isaaq ku leeyahay war isaaqo guuleysan maysaan oo dagaal dhul baanta kaga guuleysan maysaan oo waa la hubaa Soomaaliyo dhana waa ogtahay taariikhdiinana waa la ogyahay iyo taariikhda nimanka la dagaalamaysan war dhalinyarada ha iska dhameynina war dhalinyaradu waa kayd loo laabta weeye waa kayd weeye dhalinyarada kaydka ugu muhiimsan weeye war kaydka ha iska dhameynina dhalinyarada xabadaha ku leeynina war dhalinyarada xaq darraha ku leeynina dhalinyarada ka bixiya meesha ka celiyaan leh ka celiya oo dadka aqliga u saaxiib kale ee dagaalka aan ku jirin ee odayaasha dhaqanka ee waxa weeye ee Soomaaliland oo dhalinyarada maanta joogta ee mustaqbal u baahan ee la rabay inay dalka wax ku qabtaan oo dadka wax ku qabtaan oo mustaqbalkooda hagaajistaan dagaal iyo xabadha ku soo shubina nimankan kama rayn doontaan ayaa leh madra waxaan leeyahay saraakiisha SSC iyo ciidamada SSC iyo jamaahiirta xaq u tiridinta waad guuleysateen laakiin hal dib aad leedihiin nimanka saad u eryanaysaan u eryanaysaan u eryanaysaan u eryanaysaan markay isdhiibi rabaan baad ka soo laabanaysaan oo dhahaysaan warweyn neeftuureen iniga daaya hadda way baabeena way neeftuureen iniga daaya leedihiin war naga daaya ha dhihiin nimanka saad u eryanaysaan ee u daba socotaan ee qowda ugu haysaan ee dabarka xabada ugu wadaan ee qadeedka xabada ugu wadaan ee u eryanaysaan waxa weeye ila xuduudda ka bixisan ha soo noqonina nimanka waa niman dhalinyaro ah waa niman waxa weeye ka awood badan ay dadka ka riixayaan waa niman dagaalka lagu soo qasbay waa niman jaad iyo sigaar lagu daba wado waa niman been loo sheegay oo la dhigrigelin lacageed lagu daba wado waa niman leeyahay wayna garab taaganahay waa niman leeyahay ceebteena caqariyo oo ceebteena waxa weeyeen yaban ceebobayna hadda meeshan ka baxnay dagaalama dhalinyarada marka ha u turin ha ka soo laabanina kuwa aad dhaawacyada iyo meydadka ku qaba waxa weey dhaawacyada iyo fayoobiba aad ku qabataana waxaanad odayaashooda ku wareejinaysaan ka daaya oo jeelasha geeya jeelashaha loo dhaadhiciyo yaan loo dhiibin odayaashooda ka daaya waxaad dhowraysaan muxuu yahay maanta wiilashaad qabateen waa sabaroon baanahay ay lahaayeen xabar yuunis baan lahay ay ku lahaayeen axmed hebel baanahay ayna lahaayeen nimankan marka noocaasa berintana markaad sii daysaan
بين بلوشي يو دبي هدنا تقال كسو قليان مركا كدا يان يان لها عرنتا قعنتي ان انتو تقال كو كدا مانا يو بل يرادا قعنتي انكو هيا انو الله يين المالي سيوان اكسان ولان دقما سيفي عان ولان دقما وحاوية ميل في عنقية وانتصية دركا كبدالة قبيستا دها لكن ابن قود حالا يلاليوه او يان لفصيحين ايان لها مدى اللبات مانتا مدحدي دور ايه هذا شيء وحيده هن تقال كدارود با سوق قلي دارود ايا تقال كسوق قلي وحيده هن او كلي تقال كقول بان كقاني او انكو قولي سني هورتا منكو مركو قولي سني يو ومركو ديغان كي قوبتي وكسو الدولان تقاي وقعان تكو هايوي اذو قوبتا كسو الدول شيء لغا هايستو أدو ميدتكي آن قادنين أو ميدتكي آدي بنان كاكاية لان أو وحاوي عاوة ورابي يهاد وعنو هيسو أدو داو آدي قادن وايي أدو محابيس لغا حيو أدو تدبقاري لغا قبي قوشا آد شيغان ايسي أدتكا كان آدي عنو هيسو واحد محايد ما إن آد حبت سولي دو دولا سوقا دا قولا ما إن آد ويرر سوقا دا قولا بل قوشا آد شيغان ايسان إد كفان ايسان إدو مدل سوري ساكتين مدحبا نهي بدلي دهيني محايد هل كد قولك قادن قول كبير إن جاريني للي يرضى آد خردين إيه تصول لمسين إيه وحوي يعضبك يبارود وكشبتين إيه هو يويك يوض آد كسوك عيسين إيه مستقبل الآن تكون ردين عرين تاكد داية يعني لهم كو قولي سن ميسان تاك قول كجاري ميسان مدى اللي بعد وحاد آدين داروت با تقال كسوك لي داروت كد تقال كسوك لي نلبان تذكري لادي هيني ما داروت تقال سوك لي با هبين كبر يلا حايدين ديگان وليه داروت ما هل مالين بعد تقلم الهيدان هل مالين بعد تقلم الهيدان هدو دارو تقل صقر وربل ادارو دي سكدا يا حتو هرتيس صرع عميان وحوية ادوير ما انت كسوغا تطبلو دي كد تقلم الهيدان دولات كلاس عانوت بل بنت ايو وحوية اقل انت هدو عطتك اوشا كين سافير دارو دي حسكوغي يا ساقي بابا اسلايني دي حسكوغي يا دارو ما دارو دبا ميل هشي سكوا تارو شنت الدولدو دي وحوية دارس كولا تتك مامولا هيوي ee madaxda ka away waa waa dawladda weeyey dimaaha hata qowmiyad maaha ee daaruud baa isku kicinina si maatidina iyo ciyaalkiina markay qaxaan aad magan galiyo ugu heshaan kalaba way ka qaxi doonaan burciyaha halgeyse si aad magan galiyo ugu heshaan oo la idigu soo dhaweeyo oo qaxootigiina loo qaabilo oo caruurta la idigu ilaaliyo daaruud ha isku dirina daaruud dagaal kuma jiro isubana raacaya dagaal daarow haddu dagaal isku raacayo Itoobiya isku raaci lahaa oo labada dagaalamin lahaa oo xornimada loo raadinayo DDS baa iyagu wada dagaalamin lahaayeen hadii daarowdu israacayo oo dagaal isku raacayo kaasa la isku raaci lahaa oo daarowdu isku raaci lahaa bal ee dulbaantaha naftigiisa ay la dagaalamayaan waxaan aaminsanahay in aysan wali aysan kamidaysnayn dagaalka la ugu jiro oo qoysas yar oo dulbaanta kamida aan la dagaalamaysan qayb ka mid ah idinkayna la jirto oo dhulbaantaan dagaalkan ka midaysanayn ba waxaad ka hadlaysaa adigu daarood ba dagaal isku soo raacay